waxa magaalada Muqdisho laga dafuray mashruuc abile oo lagu diyaarinayo xidiga tiknoolajiyada mustaqbalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo iska kaashanayaan shirkadda Tabarak ICT Solution iyo shabakada waxbarashada iyo cilmi baarista Soomaaliyeed ee Somali Ren ay na taabagelinayso hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu toobari doonaa 150 arday oo jaamacadaha dalka ka dhigta cilmiga kombiyuutarka iyo tiknoolajiyada, waxaana la siin doonaa fursad shaqo markii ay dhameystaan tababarka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, bahda jaamacadaha, madaxda shirkadaha dalka iyo 150 arday oo sanadkan ka faa'iideysanaysa mashruuc abile oo lagu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo xirfadda ardayda dhigata cilmiga kombiyuutarka. Waxaa xafladda daafuray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Soo supply demand haddii aysan isqaadinayn, aynan iska warhaynin, wallahi wax soconay malaa. Believe me, wax soconay malaa. Dibkana heesta anaga malaa, waxaa laga yaabaa sanadkii waxaa jaamacadan ay soo saaran above 400,000 dhalinyaro ayaa la soo saaraa. 400 oo la soo saaran may suuqa ma qaataan? Taasa su'aale. Haddii aysan suuqa qaadan weysan, waxaa la rabaa meeshan waa aragnay jaamacadaha kaalinta, waa aragnay waxaa la rabaa in la assess garee, la ogaado suuqa shaqada muxuu u baahan yahay. ka wasaarad shaqad ahaan maala mar dhow waan dafur doonaa assessment wasaarad ay sameysay oo labor market assessment marka jaamacadan waxaan rabaa insha Allah waan ka soo qayb gali doontiin. waxaan rabnaa horta meesha loo socdo oo loo shaqo orday ninka wax baranaya waxaan rabaa ultimate goalka uu leeyahay waa inuu suuq shaqada galo. waa agaasimaha guud ee shirkadda Tabarak Engineer Guure Cabdi Canshuur ayaa faahfaahin ka bixinaya mashruucan. mudaxileedka ardaynimada ee bachelorka inay fahmaan suuqa waxa ugu horeeya iyo haddii ay jiraan gap ay isku diyaarin karaan. mashruucan sanadkii hore ayaan bilaawnay, waa sanadkii labaad. sanadkii hore waxaa ka qayb galay 150 arday. 150-kaas arday waxaa laga soo kala xulay jaamacadaha si oo jaamacaduhu saameyn ay ku yeesheen. sidoo kale markii aan aragnay ardayda iyo fahamkooda iyo siday u dadaalayaan, shirkadda Tabarak waxay siisay 20 kamida full time shaqaalanimo ah ayagoo waliba ardaynimadooda wata. gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa munaasabadda ka sheegay in barnaamijkan uu hoos u dhigayo shaqo la'aanta ragaadisay dhalinyarada Soomaaliyeed. in ardayda sanadka ugu dambeeya ee jaamacadaha ee baranaya computer science loo sameeyo xirfad tababar aqoontooda inay shaqo helaan kor u qaadaysa waa runtii fursad aad iyo aad u muhiima oo ujeedadiisu ay tahay in mataqaanaa la yareeyo shaqo la'aanta dalkeena Soomaaliya. culaysku badan oo jira waxaa ka mid ah shaqo la'aan jaamacadda Soomaaliya ardayda ka soo baxda maadooyinka ay bartaan oo businesska iyo waxa la xiriira u badan, waxaa la sheegaa inay sanadkii ay yihiin 154 ku dhowaad. taasoo macnaheedu uu macnaha maadooyinkaas la bartay ama takhasuskaasna waa takhasuska inta badan suuqa fadhiya oo shaqo la'aanta. madaxa farsamada ee Somali Ren Engineer Maxamed Cali Axmed, gudoomiye ku xigeenka Somali Ren ahna gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Bidey, gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya Engineer Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee maxadka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada qaranka Maxamed Cabdullaahi Goosaar, iyo Engineer Zakariya Cali Maxamed oo ah madaxa ICT-da ee madaxtooyada ayaa bogaadiyay tababarkan. waxaa kale ogtihiin problemiska dalkeena ka jira waxaa ka mid ah in inta badan waxa ardayda ee jaamacadaha ku bartaan iyo suuqa realityga waxa looga baahan yahay sometimes inuu jiro gap. so gapkaas marka qof kasta oo Soomaaliyeed haddii uu yahay mas-uul, haddii uu yahay qof shirkad yacni siyaasi oo dalkan hoggaaminaya, haddii uu yahay qof shirkad ka shaqeeya mas-uul ka ah, cid kastaba waxa ka saaran waajib in ay gapkaas sida lagu buuxin lahaa ka shaqeyso. runtii waxaan aad u bogaadinaynaa tababarkaani maanta la daafurayo oo ah mataqaanaa barnaamij aad u qiimo badan oo aad looga shaqeynayo in kor loo qaado aqoonta teknoolojiyada. teknoolojiyada maanta waxay tahay waa wax loo guurahayo weeye oo la rabo mataqaanaa in dhalinteenu aad
وبرتان لربنا يكروا قادان كشقيان إني صار ديفلوب قريان بلاتفورم يو لما يمد فيسبوك يتويتر كوكلتو أنكر جيلي إني صار ديفلوب قريان مبادرات أمن شتيفس لو متخانا دانيريد أنا متخانا لغو برايو حرفضهم ما ديجتالك أمو قدهان أي سي تي ده إسلامر كاسنا كم أرمان إني شقر هاديان أو ميرالي أو فرصة هذا متخانا أفرق فما شنقف إني سكبرنين إن بقلال أمو كومنان أي متخانا فايلو قلام رجي قلام تابدل كيدان أي أيغو شقا أوركي أي برطان أو يلي مادان أكتير هذا waxaan rabaa ugu horeen inaan halkan ugu hambalyeeyo ardayda 150 ka ah ee maxaa la yiraahdaa fursadaan dahabiga ah runtii heshay anaga xilligii ee maxaa la yiraahdaa iduufi aan wax ku soo baranay fursadahan iyo ma aragtay iyo wax u dhaw runtii lama heli karin computerki aad wax ku sameyn lahaydna haysataa internetna haysataa waxa aad jaamacadda ka baraneysa ka badan aad baran kartaa waxaad u shaqeyn kartaa Soomaaliya ka baxsan aad u shaqeyn kartaa waana jiraan maxaan ku raadaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay oo maanta ka shaqeeya shirkado si freelance iyo shaqaysta si remote u shaqaysta noloshooda dabarta waxaad marka fursad gooni ah oo takhasuskiinu leeyahay waa ay tahay inaad ku baraarugsanaataan waxaan idin rajaynayaa dhamaantiin ardada guul wasiir dowladaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan barnaamijkan isagoo oo tilmaamay in barnaamijkan uu ku soo aaday xilligii lagu talagalay farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan lagu daahfurayo barnaamijkan muhiimka ee ka jawaabaya baahi weyn oo dalkeena ka jirta waa baahida shaqo la'aanta aad baa looga hadlaa in dalkeen shaqalaantu ay baahsan tahay dhalinyarada badankeeda dhalinyarada bulshada ugu badan aanay shaqo hayn shaqadiina xilligan aynu ku sugannahay suuqii shaqadu wuxuu noqday suuq xirfad ku saleysan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Shaa Cabdul Qadir oo munaasabada soo xiray ayaa bogaadiyay barnaamijkan iyo hay'adihii ka soo shaqeeyay waxaan u tilmaamay in ay garab taagan yihiin jaamacadaha iyo ardayda iyo sidoo kale shirkadaha iyo hay'adaha ka shaqeeya horumarinta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa wax runtii bogaadin iyo farxad aad iyo aad u weyn u mudan in aynu soo gaarnay meeshan iyo maqaamkan fiican oo dhalinyarada yaryar ee nasiibka u helay in iyaga waxbarashadii ku jira ay xirfadooda kordhiyaan si mustaqbalkooda ay u bedelaan ama mustaqbalkooda si dhowba ay u bedelaan. Aad ayaan u bogaadinayaa hay'adaha iska xil saaray, waxaan aad u sii bogaadinayaa iskaashiga dadka dhexmara. Bulshadeenu marxalada adag ayay soo martay. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.